waxa kale oo ku jira oo laga qaata ee gabdhaha muslimaadkeed qabtaani waxa ka khayr badan xawra lacinta akhar la isiin doono baa ka khayr badan baa laga qaata بدليل وزوجا خيرا من زوجه هوين ka khayr badan xaaskiisa dadana waxay dhahayn gabdhaha muslimaadkeed janada taga ayaa ka fiican xawra lacinta waa mas'ala la isku hayo caqad oo khilaaf ah min furuuc alaqaid way gabdhaha muslimaadkeed janada galay ee xaaska kuwa ahaa iyo kuwa xawra lacinta lagu siin doono kuweba khayr badan ya fadl badan ba la isku haya xadiidka dhahir zuwa maxay xadiidka dhahir zuwa waxa weey nabigu saxaabigan buu u weydiiyay xaaskiisa xaas ka khayr badan waa masala khaas ah lagama qaadan karo he nin walbo dhinto muslim ah xaaskiisa wanaagsan waxa ka khayr badan xawra lacinta la siin doono yani cumuum xadiidka kuma jiro xadiidka cumuum kuma jiro laakiin saxaabigan cawf bin malik al-ashjaciya ninku goobjoog ah ee ansaariga nabigu ku tukaday ninka ansaariga ambu nabigu wuxuu u weydiiyey xaas ka fiican tiisi marka wadaadaha oranaya waxaa laga qadanaya xawruucintu inay ka khayr badan yihiin nisaa almuslimaati fi dunya xugo waxaa loranaya cumuum ma haysa cumuum ma haysa tayib lagaga jawaabi karaa ishkaalkaas nabigu ducadan waa duco uu kor u qaaday liyuxfada canhu kor buu u dhigay ducada ilaa saxaabadii qabteen oo xifdiye un xaraf aysan ka tegin wuxuuna nabigu sidaa u yiri in lagaga daydo oo qaabka muslimiinta loogu duceeyo ragga ah khaasatan wazawjan khayran min zawj maka looranay ilaa gabdhaha muslimaadka sidaa laguma duceyn karaa iyagu maxaa yeelay gabadha muslimada ninkii qabay ee xarigiisa oo ku xiran ay dhimatay unbaa yaa zawju noqonay hadday kala tageenna ninkii u dambeeyey unbaa nin u noqonayo looga dhigay sunnada cadaysa hawsha iyada marka hadduu u xumaado iyo hadduu u samaadaba hee ninkeedii unbaa nin u noqonay hadduu muslim yahay hadday ninkii kala tageen oo ku kala sii marti kii u dambeeyey ayaa nin u ah kii u dambeeyey hadday xataa uu furayna asagaa unbaa nin u ah yaadr